بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انتم عنا وناسان داوديال ومرك لي برنامجكني معلك تي في بلشده قيبه كل دون وحان جلينا سو غدبنا طبعا برنامجك معلك تي في اي داوشه وناسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل سو دواده برنامجك معلك تي في قد كداواتان تلفش قرق جمهوريه الصومالي لان وحن كو سو غدي جنا 10 دي معلك تي في 10 كيني او غدبه و هو 10 كي 47 ما أنت روح نقولينا 10 كهكدوان وعشر كي أفرتني سديد هذا ما أنت روح نرمى إنا نكهذ الله مشاكل كأقوى وين كتشي رد الكينا الصومالي له إنه قرر نتي حلقة ذك كل دوان أو تحنا كجهل للدون مشاكل كأقوى وين إنا هيستا إيقاب كا لوح لينكرو ما أنت روح نكبلا وين مشكلة هذا وين أو صار نغنى قطعي أو دل كينا كتشرته مشكلة ده سوى حويان ومشكلة عبارة عبارة آذو بحسن رنتي آذو رنتي محي علص أيا ما أنت كترتا قيبة كميدا بيجين الصومالي لان عبارة ده سوى حي كترتا قبل ذا باريك وحي سيقالة او كترتا قبل كتوك دير قبل كسناك يو قبل كسول عبارة ها سوى حالة المامايا وربحنا ده هاي شيغيان إني بشنا اي كسي دارين بل يوحى لليه dadka ku dhintay hadda waxa ay gaarayaan laba qof waa gaaraya waxa kale oo leeyahay dadkii waxa aad u leenaya 90% dadka waxa aad u leenaya waa haraad inta waxa ku dheero dadka runtii isna aad u dilaya waa cunto la'aan iyo caafimaad la'aan runahantii abaarahan waxa moodaa inay aad u soo noqnoqdeen waxaana moodaa ilaa hadda sidii la rabay runtii inaan wax looga qaban ilaa hadda lacagta la sheegayo inay ku baxday waxay gaarisay 3 milyan laakiin soo waxay xaqiiqinayaan gudiyada runtii ka hawlan hawshan waxa ay tilmaamayaan iyo warbixinada ka soo baxaya waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay lacag gaarisa 18 milyan khaas ahaan bilaha soo socda si hawsha runtii looga gaashaanto bal waxa runtii warbixinada tilmaamayaan in bishna ay ka sii darto xaaladdu siday ahayd lagana yaabo in loo gudbo xaaladda balaanbi loo gudbo oo oranayo dadka waa in loo sameeyo xariyo ruuhaantii muxuu ahaa lagu daryeelo arimaha sano waxa ay tilmaamayaan xaaladda adag ee maanta ay ku jiraan qayb ka mid ah dalkeena xoolihii baa runtii muxuu ahaa madhay dadkii baa dhimanaya haraad u dhimanaya caafimaad darro u dhimanaya cunto la'aan u dhimanaya waxa intaa ku dheen iyada runtii doog iyo dalagii la soo jari lahaana habeerati aanu jirin roob runtii ilaa hadda la tilmaamaa moodi in oo gobolka bariga ka moodi in waxa la tilmaamaya roob koban inuu ka da'ay magala booxle laakiin sa ila hadda lama hayo run ahaantii roob la taaban karo oo wax runtii qabta oo ila hadda daay iyada xaaladu ay sidaa tahay ayaa haddana waxaad moodaa in still dadkeena ay ka hurdaan ama aan aad loogu baraarugsaneen xaaladda ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah dalkeena ay ku sugan yihiin run ahaantii waxaad arkaysaa maanta gudiye aad u qiimo badan baa ku hawlan oo hawsha wax badan runtii ka qabanaya laakiin sa waxaad moodaa wali in laga sii jeedo waxaad moodaa wali go'aamadii adadkaaga loo baahnaa ee la rabay xukuumadu inay soo saarto ee ku soobsanaa sidii looga hortagi lahaa sidii loo joojin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa wali waxaad moodaa halkeedii inaad wali gaarin baad moodaa bal waxaan oran karnaa maanta waxaad moodaa bulsho weynteena marka laga hadlayo in badan oo kamid maba ogaba xaaladda lagu sugan yahay waxaan intaa ku dheer miidiyahan ayaa calaankeen maanta waxaad moodaa meelaha qaar marka aad wareysato war badan bay inaan ka haynin bal waxa ay tilmaamayaan warbixinadu waxa ay tilmaamayaan miidiyaha iyo muxay warbaahinteenu in lacag ku xirayaan in la baahiyo runtii wararka ku saabsan abaarta iyo sida dalka u saameysay waana arinta runtii dhibaato keenaysa ee keensanaysa inaan wali warkii aan wada gaarin umadeena wada gaarin bal intaa waxaa ku dheer dad badan oo ah dadka ka ganacsada runtii booyadaha iyo baabuurta runtii xamuulada ah iyaga laftigoodu halkay ummada la qaybsan lahaayeen dhibaatada lacagtii way ku sii qaali gareeyeen lacag badan bay sii saarteen sawaba xashaan taasoo kale daawada maahay wali ganacsateedu runtii kuma baraarugin inay runtii wax fiican ka qabtaan oo wax fiican ay bixiyaan wali kuma ay baraarugin inta waxaa ku dheer wali siyaasiyiinteenu waxay ku loolamayaan runtii siyaasadda iyo ku loolamayaan hadalladii isticmaalayaan wali waxa uu xisbi baan ka baxay waa ku biiray laakiin waxaad moodaa ilaa hadda runtii wax la taaban karo oo siyaasiyiintu ay la shirimaateen oo hawlaha kaga qabanayeen ina aanay jirin
itaas oo kaliya runtii maaha wax ku dheer dadweynaha maanta wax baxsanaya wax mooda waxyaalaha buuxinaya waxay tilmaamaysaa inaani aad u ogsooneyn inaani aad u dareemeen dhibaatada ummada haysata waxaad arkaysaa qof ku tabarucaya $1 maxumeena tabarucaa sameeyso haddana waa bixin kartaa laakiin waxay tilmaamaysaa wal inaani dareemeen dhibaatada dalka ka jirta xagga abaaraha weli runtii iskuulada iyo jaamacadda iyo dhalinyarta weli ma dareemin dhibaatada dalkan qayb kamida maanta ka jirta runtii markaa waxaan u baahanahay in hawsha laga guntado in marxalka laga dhaqaaqo in runtii ummada dalkeena kamid ah ee dhibaataysan la caawiyo cid kastaana ay ka qayb qaadato haddii siyaasi noqotay iyo had noqoto iyo haddii shacab noqoto iyo haddii media noqoto iyo haddii meel kale noqoto in laga wada qayb qaato haddaba su'aal baa halkan daawada taala su'aashu waxa ay tahay abaaraha way lagu soo noqnoqdeen bal waxaad moodaa wax joogtaabeena sanad kasta inay noqdeen ilaa weligood way soo jireen su'aashu waxa ay tahay abaaraha sidee baan uga hortagi karnaa abaaraha sidee baan runtii aan uga hortagi karnaayo dhibaatooyinkooda u yareyn karnaa daawada hadii aan rabno inaan abaaraha ka hortagno abaaraha dhibaatooyinkooda yareyno musiibooyinkooda yareyno wax loo baahan yahay talaabooyinka soo socda inaan qaadno talaabada koowaad ee loo rabo in la qaado waxa weyn hadii aanu rabno inaan wax ka qabano abaaraha inaan ummadeena ka badbaadino abaaraha halis ah inay ku dhacaan qodobka koowaad waxa weeyaan in aanu dhisno guddi heer qaran oo runtii u xisaaran abaaraha maanta waxaa wax runtii lagu amaanaa xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Siinaay wax lagu amaanaa waxa kamid ah inuu dhisay guddi aad qiimo badan oo ka shaqeysa abaaraha ka shaqeysa niman culama ah runtii Ilaahay dirti u qabanaya hawsha ay qabanayaan waqtigoodii geliyay juhdigoodii geliyay iyagoo aakhira rajaynaya in maanta hawsha ay runtii ay qayb weyn ka qaateen iyaguna gacanta ay ugu jirto waa arrin runtii loogu mahadnaqo cid ka soo caawisana runtii la rabo in lagu bogaadiyo laakiin waxaan u baahanahay guddidan la sameeyay inay noqoto guddi joogto ah inay noqoto guddi aan marka abaari dhacdo kaliya aan la isugu yeedhine waa inay noqdo xafiis joogto ah xafiis runtii dalka ka jira oo siyaasadiisi leh oo qorshihiisi leh oo xeerarkiisi leh oo shaqaalihiisi leh oo dhammaystira waa inay noqdaan xafiis runtii markasta oo abaar la soo hadal qaado ka jawaabi kara oo runtii warbixino ka horbixin kara waa inay noqdaan marka xafiiskaas sidii loo tayeyn lahaa sidii loo adkeyn lahaa waa qodobka ugu muhiimsan ee haddeenu rabno inaan abaaro wax ka qabano la rabo runtii inaan ku baraarugno qodobka labaad waxa weeyaan haddii aynu rabno abaaraha inaan wax ka qabano wax weeyaan qodobka labaad waa inuu sameeyna prediction iyo early warning wax loo yaqaan ma abaartu markay dhacdo kaliya inuu ku baraarugno waa inaan kasii hortagnaa waa inaan prediction sameynaa waa inaan runtii muxuu ahaa odor sameynaa maxaa inagu soo socdaa abaari ma inagu soo socotaa roobku ma da'aya waa inaan odor isku sameynaayo si meel awalna loo baahan yahay kadibna ka hortag digniin hore waa inaan sameynaa dawada maanta caalamku waa runtii muxuu ahaa hore u maray wadanadu dhawaa wada leeyihiin xafiisada qaabilsan inay ka hortagaan aafooyinka xafiisada qaabilsan inay odorosaan bal ina roobabda ayaan iyo inaan roobabda ayaan iyo abaarahaba wadanadu way wada leeyihiin waxaan u baahanahay guddideena loo u qaabilsan runtii muxuu ahaa abaaruhu inay yeeshaan lajna ama qayb ama xafiis u xusaaran inay odorosaan abaaraha inagu soo socda daawo waxa lagu adoorsi karaa qisiibo badan baa loo adoorsi oo cilmiya jira oo loo odoroso loo ogaado inay abaaro dhacayaan iyo kale inkastoo ay meel awal yihiin haddana inta badan xaqiiqada ayay runtii u dhow yihiin daawo waxa lagu adoorsi karaa inuu roob soo socday in kale iyo in abaaro dhacay in kale in la eego runtii hawada iyo isbedelkeeda in la eego samada iyo daruuraha sida ay u leedahay iyo in roobda ay in kale in la ogaado dhulka laftigiisa iyo in gaga uu leeyahay in la eego barkadaha iyo siday u buuxaan iyo siday u maray yihiin in la eego runtii sida deegaanka u yahay iyo runtii arimaha noocaas waa arimo u baahan si joogto ah in loo eego si joogto ah kormeer in loogu sameeyo oo runtii xafiiska laga sameynayo tusaale ahaan oo kale caasimadu waa inuu furuuc ku yeeshaa meel kasta oo maxkamadda Soomaaliland oo warbixinada u soo gudbisa tuulo kasta iyo magaalo kasta xaaladda ay ku sugan tahay
xaaladda hawada ay ku sugan tahay xaaladda runtii muxuu ahaayaa samada iyo rubabka la filayna imana ay ku sugan yihiin xaaladda runtii dhulka uu ku sugan yahay xaaladda runtii xaalufinta iyo waxa la mid ah xaaladaha barkadaha iyo biyaha arimaha soo dhan warbixina ku saabsan waa in si joogto ah ay ugu soo diraan xafiiskooda guud ee marka hargeysa taas maxay keensanaysa hadii la helo gudda u xilsaaran ama xafiis u xilsaaran inuu odoroso inay abaar soo socoto iyo in kale in roob la helayo in kale iyagoo runtii raacaya qaabab cilmiyeysan oo loola fogro loo analaas gareeyo warbixinada ay helayaan haddii xafiiska la sameeyo waana xafiis caalamka inta badan ka jireen waxa imanaya inaynu ogaano goormay abaartu nagu soo beegan tahay abaari ma dhacaysaa sidee bay u dhacaysaa saameyn intii laag bay samaynaysaa halkee bay ka dhacaysaa arrimahaasu dhammayn ogaanayna taasi markaa daawada maxay keensanaysaa inaan ka hor tagno inaan ka hor degno inaan ka tabaabushaysano ayay keenanaysaa marka qodobka labaad daawadu wuxuu tilmaamayaa haddii aynu rabno abaaraha inaan runtii aynu runtii ka hor tagno inaan abaaraha daweyno dhibaatooyinkooda waxaa laynooga baahan yahay inaan samayno qaybta odoroska ee abaaraha iyo muxuu ahaayee roobabka qaybtaasoo inoo sheegaysa haddii abaaro soo socdaan iyo haddii aanay soo socon iyo muxuu ahaay waxyaalaha la midka ah qodobka saddexaad waxa weyn daawada ee tilmaamaya haddii aan rabno inaan runtii ka hortagno muxuu ahaay abaarooyinka aynu daweynana waxa weyn qodobka saddexaadi waa inaan samaynaa qorshe aynu ugu talagalay emergency-ga haddii emergency uu imaado oo runtii dhib aynaan filana ay dhacdo abaara ay timaado waa inuu jiraa qorshe inoo dejisan oo inoo yaala oo inuu noqono dad markaasun baraaruga ku baraaruga uun dhawaaqa abaaraha dhacay laakiinse waa inuu noqono dad sii qorshaystay oo qorsho leh qorshahaasi muxuu tilmaamayaa wuxuu tilmaamayaa marka la helay warbixinada ku saabsan odoroska inay abaaro dhacayaan ayaa waxaa la qorsheynayaa abaarahaasi hadday dhacaan maxay saameyn samayn karaan maxay dhibaatena soo gaarsiin karaan halkee bay ka dhacayaan abaarahaasi haddii abaarahaasi dhacaan maxaa loo baahan yahay dhaqaalaha maxaa loo baahan yahay runtii muxuu ahaayey dad ah abaarahaasi sidee looga hortegi karaa waxyaalaha looga baahanya in lagu badbaadiyo dadkaasi maxay noqonaysaa dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa qorshaha la gelinaya marka qorshahani daawada wax kale maaha waa qorshe loogu talagalay markay lalo warbixinad ku saabsan inay abaaro dhacayaan in laga sii hordogo oo lasii qorsheeyo abaarahaasi hadday dhacaan halkaana ay ka dhacaan waa maxay qorshaha aynu samayn karnaa waa maxay waxaanu kaga hortegi karnaa waa maxay waxaanu ku daweynaynaa waa maxay talaabooyinkaanu qaadayna dawa qorshaha in la sameeyo oo markasta uu inoo yaala waxay naga badbaadinaysaa inaynu ku baraarugno dhibaatada markay nagu dhacdo uu waxba ka qaban kari weyno dawa qodobkaasi waa kii saddexaad qodobka afaraad ee loo baahaya markaynu rabno abaaraha inaan ka hortagno abaaraha inaan wax ka qabano waxa weeyaan marka ay abaaruhu dhacaan inagoo runtii hore warkooda u haynay inagoo sii qorsheynay abaaruhu markay dhacaan maxaa laga rabaa in qiimeyn lagu sameeyo abaaraha dhacay waa in loo xilsaara guddi waa in loo xilsaara soo qiimeysa oo ka tirsan xafiiska guud ee guddida abaaraha guddidaasi maxay samaynaysaa waxay soo qiimeynayaan abaaraha dhacay iyo saameynta ay sameeyeen waxa ay tegayaan meel kastoo abaartu ka dhacday waxay qiimeynayaan khatarta abaarahaasi ay keeneen iyo dhibaatooyinka ay keeneen iyo dhimashada ay keeneen waxay qiimeynayaan dadka halkaa ku nool iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waxay soo qiimeynayaan dadka halkaa degan ee abaaruhu ku dhaceen tirada ay leeyihiin iyo baxadda ee runtii dhulkaasi uu leegaha ay soo qiimeynayaan waxay soo qiimeynayaan dadkaasi waxay u baahan yihiin ee rabta in laga qabto waxay soo sheegayaan hawsha sida loo gelayo iyo halka lagu bilaabayo qiimeynta marka ay soo sameeyaan waa qodobkii afaraade ayay guddidii kula soo noqonayaan guddida u qaabilsan abaaraha dalka ayay kula soo noqonayaan arrintiiba lala fagurayaa marka lala fagoro la ogaado abaarahaasi xaaladda ay jiraan ayaa maxaa loo gudbayaa qodobka shanaad baa loo gudbayaa qodobka shanaadba muxuu tilmaamayaa qodobka shanaad wuxuu tilmaamayaa waa in runtii la sameeyaa iclaan la sameeya miidiyaha waa in la geliyaa ummadda waa in loo sheegaa abaaraha ay jiraan iyo nooca yihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin iyo dhibaatada dadka ay soo gaarsiiyeen iyo waxa loo baahan yahay dadku taa waa inay ogaadaan waxa idan taa raacayo loo baahan yahay waa in runtii lasoo saaraa runtii riboodi joogto ah oo tilmaamaya maalin kastaba abaartu halka ay marayso saamaanta ay samayso cidda ku dhimato cidda ku dhaawacmatay cidda wax soo gaadhay maanta waxaa laga yaabaa haddaad raadiso warbixin ku saabsan abaarahenii hore dhacay warbixin sax haddaad raadiso inaad wadaha dhixi karto caalamkuna maanta waxaa lagu shaqeeyaa waa facts and figures
وإن الحقائق ذي شرطة صغرتها أو يدو قرالو تفتيران ودين حكا سلاقة إيهي وإن صغرتها أمضا مرقا قادر بمحوط المامية وإن رنتي أمد لغارسية وإن رنتي لغاسو سارة ربوضية تقارير لغاسو سارة إنتا وحكو دير وإن حرير لسامية عد كستا أو وحكا قبان كرتا أباراكا قبان كرتا هذي قده نقطي هذي ديب النقطة dowlad qodob ka ma kala sameeyo waakiishanaad oo tilmaamaya in si fiican umada looga wacyigeliyo abaaraha iyo halka ay gaarsiisan yihiin iyo dhibta umada ay soo gaarsiiyeen qodobka lixaad loo gudbiyo oo qodobka lixaad waa maxay waa in la raadiyo dhaqaale ruuti culus oo abaaraha laga hortago dowlad dhaqaale marka la raadinayo ka waxa ka noqonaya in la sameeyo gudida dhaqaalaha fundraising committee waa in la sameeyo committee isagu qaabilsan lacag raadinta oo isagu hawshiisa tahay dibad iyo gudaba inuu ka raadiyo lacag inuu soo galiyo waa in sanduuq joogto ah oo la sameeyo abaaraha ah oo markaas halka lagu ridaa gudidaasi waa gudida oo qabilsanaansa lacag raadinta abaaraha ku soo wixii abaaraha ku saabsan qodobka hadawada wax raaxaya waa in miisaaniyad qaranka la galiyo sanad kastaba lacag loogu talagalay abaaraha si haday dhibaato abaaro timaado loo helo lacag markaa taala oo laga hortago dawada qodobka waxa ku raaxaya qof kasto oo lacag raba inuu bixiyo waa inuu runtii jira meel uu ku soo hagaajiyo waliba qodobka aadka muhiimka waxa weeyaan qofka xukuumadda ka tirsan ee isagu raba inuu meel ay abaar ka dhacdo uu wax geeyaa lacagtaasi hadii jeebkiisa tahay waa arin gaara laakiin arinta xadeed ee lacag xukuumadda xaqeedo ka soo qaaday ama miisaaniyada qaranka waa inuu soo mariyo gudida abaara waana procedure sax ah soo marta waa in halka laga soo saara oonay noqon nin kasta oo mas'uula meeshu deegaanku ka soo jeedo inuu isagu kaliya wax u raadiyo inuu kaliyiisa wax xukuumada wax soo qaado taas waxa tilmaamaysa in runtii ummadu kala qaybsan tahay systemku aanu saxayn wax loo baahan hal meel oo lacagtu ay soo marto hal cid oo go'aanka iska leh meesha lacagta lagu bixinayo in badan taa waxaanu maqalaa meelo badan oo cabanaya meelo badan oo abaar ku jiraana oranaya anagana lama soo gaarin qodobkaas muxuu tilmaamayaa qodobkaas wuxuu tilmaamayaa gudidu waa in go'aanka iyadoo ay leedahay meesha ugu mudan inuu runtii muxuu ahaay la gaarsiiyo muxuu ahaay in alaabta la gaarsiiyo macaawin la gaarsiiyo iyaga ayaa gaarsiinaya iyaga ayaana loo soo miraya iyagana maxaa laga rabaa qiimeyn sax ah inay sameeyaan qiimeyn sax ah meesha ugu halisaysan meesha ugu khatarsan dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadhay waa inay runtii ku bilaabaan kadibna sida loo kala leeyto waana hawsha oo kala galaan qodobkaas wuxuu tilmaamayaa وقدم كي تلمامي لعك راذنج إيه فر ريسنج وقدم آذو مهمة أولا رب رنتي إنسي آذا رنتي محاها لوكو ذكالو قدم كاسي وقدم كي لحاد قدم كي تدوب هذه وحوي داوة وإن قرمت لكالا وإن هوشي لكالا يددك نبتا أي سوغاني لوه غير كارا مركا نبتا رنتي لربا إن لكالو أرنتكو سابسان إنو مدل لوه غير كارو مركا لربا قرمت إن لكالو محي وباهانتاي كو قرشة وباهانتاي qorshaha lagu galaayo halka laga bilaawayo meesha lagu bilaawayo sida loo galaayo waxa la adeegsanayo waxa sar weyn qorshisay waxa loo baahay daawada in dadku u qaybsameen teams weyn oo qaybsameen waa in la helo dadku runtii muxuu ahaayay loo xusaaray in iyagu ay raadiyaan meelaha dhibaato sida dadka dhibaateysan waa in jiraan team loo xusaaray in iyagu dadka badbaadiyaan xoolaha waa in jiraan team loo xusaaray caafimaadku waa in jiraan waa in jiraan team loo xusaaray in dadka caawiyaan wixii logisticsa iyagu hay bixiyaan waa in jiraan dad loo xusaaray qorsheynta iyagu wixii halkaas oo dhacsii loo qorsheey lahaa waa in jiraan dad maamul ah oo leadership oo iyagu ugu sareeya oo leadershipkii hoggaaminta qaabaysa taas maxay tilmaamaysaa hadii si runtii loo galo qorsheysan oo nidaamsan abaarahan wax laga qabto waxba laga qaban karaa hadii kale waxay noqonaysaa isku dhexyaac iyo kolba meel in laga bilaabo iyo kolba runtii lacagtii meel in la sameeyo loo badiyo meelna laga yareeyo taasina cadaalad darro ay keeni karto waana arrimaha khatarta ah cadaalad darro inay ka dhacaan marka wax loo baahan yahay marka qorshaha gurmadka la galaayo in si fiican loo qorsheeyo qaabka loo galay halka laga bilaabo iyo tiimamka runtii baxaya iyo tiimkaas wuxuu qaabilsan yahay oo ka shaqeynayo iyo qaabka xiriirka loo sameeynayo qaabka loo soo wada xiriirayo qaabka warka la isu gaarsiinayo waxaas oo dhan waa inay wada cad yihiin dawo qodobkaasi waa tii toddobaad ka marka la sameeyo ayaa dawadu wax loo gudbiyo qodobka sideedaad qodobka sideedaad muxuu tilmaamayaa waa in dadkii dhibta ay soo gaadhay ee gurmadka loo fidiyay markay runtii arintu ay ka degto markay roob helaan maaha bartan lagu ilaabo bal maanta dhibaatooyinka ugu badan ee jirta waxa weeyaan mar alla markad abaar maqasho
aya iyada abaartii la hadalhay la oranay roob baa la helay maaninta la sheegay roob in la helay qofka soo fadhiisanaya qofka soo barkamadu dheereysanaya qofka soo wuxuu aaminayaa dadkii dhibaato haystay abaarta haystay inay khalas inay doogeysteen taasina waa qalad waqtiga u baahan yihiin dhibaato soo gaadhay dhibaatada wax u baahan sida ay kaga bixilahaayeen marka dad qodobka muxuu tilmaamayaa waa in dhibaatadii soo gaadhay dadkan abaarto heshay dhibaatadii waa laga saara xoolahi ba ka dhamaaday xanuunna soo gaaray dalag runtii ma laha in lacag la'aan iyo dhibaato faqri ba haysta wax badan ba soo gaaray hooy ma haystaan arimahaas oo dhan wax u baahan yihiin in wax laga qabto hadaba si arintaas loo helo maxaa loo baahayay qiimeyn waa in la sameeyo markaas qiimeyn waa in la sameeyo dadka maxaa soo gaaray waa in qiimeynta la eega dadka maxaa imika u baahan yihiin ee la rabo in laga qabto kadibna waa in la bilaabaa sidii compensation sidii loo siin lahaa wax runtii dhibaato soo gaadhay runtii wax uu kala qaban lahaa muxuu ahaa wax ka tari lahaa waa in la siiya laakiin sadawad halka qodob baa ku jira oo qodobkaasi waa maxay lama rabo dadku dhibta ay soo gaadheen inay noqdaan dad keliya iyagu runtii ku xidhan xukuumadda oo keliya oo xukuumaddu wax ka sugaaya oo markasta iyada runtii rabeen wax ka helaan taasi waxay tilmaamaysaa dad badan oo waxay keeni kansan kartaa dad badan oo dhib aanay soo gaadhin inay runtii iyaguna ay dalbadaan in la siiyo mucaawanada xukuumaddu bixinayso taasina ay keento dadkuna xukuumaddu keliya ay ictimaadaan marka maxaa loo baahan yahay waa in la baraa dadku naftooda inay ictimaadaan naftooda inay runtii ku kalsoonaadaan iyagu wax qabsadaan haddii wax loo sameeyo wax loo sameynayo ha noqdaan wax keensan kara inay iyagu runtii noloshooda gaar la noqdaan iyagu ay isku filnaadaan waa inay keensanaysaa laakiin isku filnaansho hadduu meesha ka baxo ay noqoto inay xukuumaddu kale ku xidhnaadaan arrintaasi waxay keensanaysa mushkilad aad u weyn oo joogto noqonaysa keensanaysa marka waxa loo baahan yahay dadka in la caawiyo wax lala qabto waxa soo gaadhay wax lagala qabto waa loo baahan yahay weliba waxa loo baahan yahay degdeg in lagala qabto oo markay dhibaato soo lagala qabto lamana rabo in la ilaabo oo hawshu marka ay dhamaato qofkii halka lagaga tago laakiinse waxa lagala qabanaya ha noqoto wax keensanaya isku filaasho ha noqoto qodobkaasi daawada waa ka sideedaad qodobka sagaalaad daawada wuxuu yahay aadka u muhiimka wax weyn waa in la sameeyo istiraatiijiyad qoto dheer oo runtii lagaga hortago abaaraha waxaynu soo sheegnay oona waxay tilmaamayeen sidii abaaraha loo maamuli lahaa laakiinse qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay abaaraha waxaa loo baahay istiraatiijiyad inaad u dejiso istiraatiijiyad dheer oo runtii aad kaga hortegayso waana dejisaa si aanay abaaro kuugu soo noqnoqon istiraatiijiyada qodobka ugu horeeya waxa weeyaan istiraatiijiyada la rabo in lagu xuso oo lagu lafaguro waxa weeyaan waa in ummadda la baraa lagu wacdigeliyaa muhiimadda ay biyuhu leeyihiin iyo biyaha sida loo isticmaalayo iyo biyaha inay ilaashadaan qodobkaasi waa qodob muhiim ah dadku waa inay fahmaan muhiimadda biyaha ay leeyihiin oonay khasaarin oonay daadin ama miyi ha ahaato ama magaalo ahaato istiraatiijiyadda labaad waxa weeyaan ummadda waa in loo sameeyaa dhaamam iyo biyo xidheeno biyaha qabto maanta intaasoo roobaa da-aya intaasoo runtii doox baa soo maraaya oo biyo badan haddana waxaad moodaa biyahaasi khasaare inaynu ku dhaafayaan innagana haraad baynu baqtayna maxaa loo baahan yahay markaa xukuumaddu waa inay istiraatiijiyad ay dejisaa ay runtii biyo xidheeno ay ku samaynayso oo ay runtii ku samaynayso meelo waaweynoo lagu qabto biyaha oo ummaddu markaa ay ka faa'iidaysato mi iyo magaalaba waa in la helaa daba qodobka waxaa ku raacaya waa in la badiyaa meelaha runtii muxuu ahaayay biyaha laga soo saaray biyaha la soo saarayo waa in la badiyaa riigaga waa in la badiyaa waa in meel kasta oo runtii ay suurtagal tahayba arrintaa runtii wax badan laga qabtaa oo la badiya meelaha biyaha laga soo saarayo isku filnaanshaha biyaha waa in aada loo kordhiya daba qodobka waxaa ku raacaya waa in la hagaajiyaa dooxyada ay soo marayaan biyo maanta waxaad arkaysaa biyaha marka laga sheekeynaayo waxa weeyaan intaasoo dooxba maalinkasta samaysmaaya laakiinse waxaa la rabaa doox runtii joogto ah oo fiican oo biyo hal mar ay ku soo wada shumaan biyihiiyo fara badan ayaa loo baahan yahay si biyahaad wax ugu qabsato laakiinse haddii intaas oo dooxaad samaysato biyihii loogu kala qaybiyo maxaa imanaya inaad biyaha aanad ka faa'idaysan biyuhuna aanay runtii noqon biyo runtii waxtar leh oo dhulka gala oo wax lagu anfacda aanay noqon dabal qodobkan waxaa ku raacayo isna aada u muhiim ah waa oo istaraatiijiyad muhiim ah reserve waa inu jira waan reserve la sameeyaa waa in kayd la sameeyaa kayd cuntada waa in la sameeyaa oo xukuumaddu kayd waa in leedahay cuntada ah oo ummaddu marka ay wax soo gaadho runtii gargaar runtii la siin karo loogu gargaari karo waa inuu jiraa kayd dhaqaale waa inuu jiraa oo loogu talagay abaaraha oo abaaruhu markay dhacaan runtii laga hortago waa inuu jiraa
arimaha soo waqoodo aad u muhiim ah istaraatiijiyadeena ku jira waxa kala dawad aad u muhiim ah waa in la sameeyo meelaha runtii muxuu ahaa seeraha ahaan jiray ee runtii la xiri jiray ee cuntada loogu talagalay arweyna daaqa maanta arimaha aadka u khatarta waxa kamida in runtii dhulkii daqsiima ahaan jiray seeraha ahaan jiray la wada qaatay ba kamida qodobkaasi waxa loo baahay in aad looga halgamo waxa loo baahay in dib loo soo celiyo waa in seeraya la sameeyaa meel xoolaha maalinta abaartu ay soo gaadhay ay ku noqdaan oo ay wax ka cunaa waa in la helaa waa qodobada keensanaya in abaaraha wax badan runtii lagaga hortago dawada taasoo kaliya maahay waxa loo baahay beeraha sida loo waraabinayo in casri la casriyeeyo oo la keeno qaababka ugu fudud ee biyaha yareynaya ee kuna soo baxayaan dhirtuna ay ku soo baxayaan waa in la keeno oo qaababkeenan hore ee runti biyaha badan isticmaalayay laga gudba daw qodobkaasi waa kii sagaalan waxaanu qodobkan tilmaamayaa haddii aynu rabno inaynu runti abaaraha ka hortagno waa in istaraatiijiyad iyo siyaasad guud xukuumaddu waa inay ka yeelato oo ku qotanto wax qabad dhaba in la helo haddii sanad kasta la geliyo miisaaniyadda qaranka in la sameeyo xal muxuu ahaayey biyo xireen runtii waa wax maanta suurtagal inoo noqonaya awooddeedana aynu leenahay taasi maxaa markaa keensanaysaa waxa inoogu haddii aynu rabno abaaraha inaanu ka baxno waa in muhimadaha koowaad ee miisaaniyadda laga dhigaa in runtii ummadda biyo loo helo hadday meel noqoto iyo hadday magaalo noqotoba qodobka tabaarada kusoo khatibinaa waxa weeyaan waxa aan sheegnay oo dhan waxa isku noqonayaan hadal hadii la waayo action ficil hadii la waayo wax loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay qof kastoo inaga inaga mid ficil baa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato abaarahan iyo runtii tabarucaad kale horreyn waa inaga ka qayb qaadanaa oo action aynu la imaadna oo kaliya aanay hadal inaga noqon ama niyad runtii inaga ka taageerno waxa kaloo laga rabaa xukuumadda laftigeeda action in la timaado hadii rabto abaaraha inay oo ummadda runtii ay ka badbaadiyaan waxa la rabaa inay runtii la imaadaan istaraatiijiyadii siyaasadihii ay ummadda kaga badbaadin lahaayeen abaaraha ku dhacaya cid kasta oo rabta siyaasadda dalka inay timaadana waxa laga rabaa inay qorshahadii sii dejiso oo barnaamijyada siyaasadda ay ku tartamayaan ay qayb ka noqoto abaaraha iyo sida looga hortagayo intaasi ku soo koobayna aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa tahay daawadayaal waxaan waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraadoo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno guud ahaanba baxda ka qayb qaatay waa dhinaca farsamada isna uu ahaa cabdiraxmaan yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay ugu horreeya brofeseerka barnaamijka mubaarig ibraahim ar